بريس بي سوين دسكن يبعو يو واحد هو يترادان قبيلي وحاكوسو قول قول ايادد يوغا يابارتو قديغا كاليك تايكا سوهايا ميديغان دودي قدي دا قرمت كاباراها اي قبيلي ومدوين كودن بي وداي كورمير اندين داينا وايكو اغانا يان حالة دا دادكا سو قرتادا اه اي سو غاري ديغان دا قبل كا ايا غاري ديغان دا بغدادا ايشا كتبن ايا بوس قديغا ايا سيدو كالي ديقو باعاه غارسيي داد يوغا soo gaaray deegaanadaasi anagu waxaan nahay dadka soo guuray ee ka soo guuray xargeysa barigeed hadii aanu soo guurnay taa waxaan aanu kulliita waa walaahay oo dadkan waxaan wada abaar abaar guuna oo guuno imtixaan qabta baan ayana wada nin walba inuu deed toolo oo meesha ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago de nafkiisa mooyeen ma jecla naf baad eena keentay kugu sbadan bac yar iyo wax isa karbash wadanka kugu taagalay aanu nigeel jiraa baan ahay waxaan ka soo guuray Ethiopia Abakar Ahmed koobiyey laba tan geedi ma soo guuray shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuuray raayay dawga geelayagu wuu garan waayay dhagaxii oo imka banaa yar halkaas uu daaqayaa alle cinshada hore waxaan ugu soo maray aqalka cad waftiga hore indee leeyta maanta la socdaan iyo qiimaanta iyo bablaash kaanu eegayno bilaas maanta kale ma laha ninkii reer migala sabab la wuxuu kubay halkii neef ka goynaya baabii ku guuriya wadalka ah la soo booqanaya magarana saayeen deegaanka ramsiyan guureynin ayaa di waftiga iyo socodka la badiyaa iyo wareysiga dadkan horta waxa hoobay u baahan yihiin imika halayagu naga yeeneen habsaameen iyo wixii xayn eegayba bariis bay sugeen dadkan iyo baco iyo waxa hooyo tiraadaan ee nabadgelyada gobolka anaga ka masuula horta qofna lagama yeelayo inuu nabadgelyada rasmiyeeyo dadka soo guursada haato dadka kale haato qof walba naftiisa iyo maalkiisa inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajib ah wixii nabadgelyada ka hor yimaada gacan biraan ku qabanayna dadweynaha deegaanka waxa faraya wixii sharci ku yaala mise wixii buuraaya deegaanka wixii sharci ku yaala xoolaha waa laga celin wixii kale deegaanka ee buuraha ee dalka dawlad baa jirta dawlad baa maamusha horta waanu idiin maqnayn marka horeba waanaanu maqanno insha Allah taala wixii Ilaahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa xukuumadiinina waa idiin maqan tahay iyo gudiga abaare heer qaran annana waa shaqeynayna dhibaatada iyo duruufta ay qabtaana waa wada ognahay diyaar baanu idiin nahay habeenii maalinba heega maanu idiin ahaanayna Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jabiyo qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo tobankii cishe u dambeeyay muddo ku siman ba waxaanu heegan ugu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn xogaal ugu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaas oo guutada ay ku sugan yihiin midda laga maarmaanka ee muhiimkii waxa weeyaan in dadku ay taagar gartaan dadka deegaanka waxa laga rabaa hadday halkana joogna tahay iyo hadday deegaanada kala tahay ee dalka iyo gobolkaba in xilliyadan iyo kale xaaladahan markay imaadaan in wax cishimooyin aanay inta badan waa ka mahad sheegateen iyaguna waxay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah iyagoo iska masalaya inay maanta halka aad idinku tihiin iyagu duruuftiina loo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen inay iyaguna dee halkii sarcayad ugu yaalla mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin hadiin maqannahay dawladdii way idin ogtahay warkiina waa la hayaa warkiinu meel dheer buu gaaray ilaahay dabki waxaan ka baryayaa in aanu degdeg idinku soo jawaabi doono haddii alla idmo xamse cabdirashiid sheekh diris mmtv deegaanka buqdada ee gobolka gabeeley